magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa lagu qabtay tartan ciyaareed lagu maamuusayo xuska sanad guurada 82aad ee AD May oo ku beegan maalintii ay Soomaaliland ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale gobolada kala duwan ee Soomaaliland ayaa looga diyaar garoobaya xuska 18ka May tartan ciyaareedkan ayaa waxa uu dhaxeeyay laba kooxood oo mid ay ka socoto dawladda hoose ee boorame halka kooxda kalena ay ahayd kooxaha heerka koowaad ee gobolkani awdal gaar ahaan boorame haddaba intii ay ciyaartaasi socotay ayaa waxa goobtaasi joogay daawadayaal aad u fara badan kuwaasi oo xiiseynayay ciyaartani ka dhacaysay garoonka xaaji daahir stadium ee magaalada boorame intaasi kadib waxa halkaasi hadalo kala duwan ka soo jeediyey baxda isboortiska ee gobolkani awdal iyo sidoo kale xildhibaano ka socda dowladda hoose ee boorame kuwaas oo iyaguna bulshada ugu baaqay in xuska AD May la weyneeyo aad waan baryanayaa kooxda dowladda hoose iyo kooxda bariga galbeed iyagoo ciyaaraya munaasabadda 18ka May haddaanu nahay gobolka awdal 18ka May soo bixitaan un maahay waxaanu ku darnaa maalin farxad ciyaara oo ay ka soo qayb galayaan bulshadu waxaan anagu ku matalayaa dhibaanka waaxda isboortiga qayb ahaan arrimaha bulshada ee dowladda hoose waxaan leenahay dhammaan reer boorame state-ka May inaanu si fiican uga qayb qaadano aygu waxa weyaan xasan ibraahim faarax waxnahay guddoomiyaha barya galbeed maanta ciyaartanan ciyaaraynaa waxa weeyaan meelaha ugu muhiimsan ee dhallinyarta lagu carbin karo ama lagu hayn karo oo laga hayn karo magaraynsa mukhaadaraadka iyo jaadka iyo waxyaabahaasi weeyaan waxaa foodaystarayo wada ciyaaraya kooxda dowladda hoose ee guddoomiyaha u ahay iyo kooxda barya galbeed insha allah waxaan rajaynayaa labada dhinac ciyaar fiican magacaygu waa xasan maxamed colahaye anigoo ah tababaraha xulka gobolka awdal maanta waxaanu joognaa stadio garoonka stadion xaaji daahir waa ciyaartii munaasabadii AD May oo labada kooxood ee dowladda hoose iyo barya galbeed ay wada ciyaarayaan waa ciyaar aad u wanaagsan munaasabadaasoo loo soo reesiyey cashaan iyadoo ku dhacaysa rabadaan hadduu la idhaaho inta kale waxaanu ciyaarna maanta maashkan ciyaarna waa munaasabadda AD May labada kooxood anigoo ah koox kaano ka socda kooxda barya galbeed waxaa la ciyaarnaa kooxda dowladda hoose insha allah waxaan rajaynayaa labada kooxood bayna ciyaaruna soo bandhigaan assalaamu calaykum anigoo magacaygu cali cabdiraxmaan cimi waan ku hadlayaa afka dowladda hoose ee boorame waxaan maanta u ciyaarna munaasabadii AD May oon la ciyaarno naadiga dhigeega bariga galbeed waxaan rajaynayaa ciyaar wanaagsan labada dhinacba si kastaba ha ahaatee ciyaaruhu ayaa waxay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada taasi oo inta badan ay dhallinyaradu si aada u xiiseeyaan waa nuux kadiya TV-ga caalamiga ee Star boorame